برايد جروب دركا اي دلكا كينا وحرقه دمهستيران قروحنا لودا هبين وناكسن قضبض ورارك إذا عد كل ميعة وإذين هسو حاوه وين دم الشي يداوح كده شي بمقعميد عا واللقوة راري حافت كتير سندق ماذي ياخشي دي قبل كبنادير روح داوح أها أو لقود دي حديلي اسبتال ككيساني يحي سد الكاسي كدلتاي سومالي لان يمام القبلية دي دقار وكسو هرجيستي قوان كي دولد دا سومالي يا وكيل كقرمد ميدوبي midowga Yurub oo si kulul u cambaareeyay hoobiyashii lagu weeraray xafiiska qaramada midoobay ee Muqdisho wasaaradda ganacsiga Soomaaliya oo dhiseysa xarunta adeega ganacsiga dawladda Kenya oo sheegtay inay dileen ku dhawaad 10 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab iyo dagaal ay dad badan ku dhinteen oo ka dhacay dalka Mali Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah. Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sareeyo. Adna qaada Hormuud saaxiibkaana u qaad. Wa arbaco taariikhdu waxa ay tilmaamaysaa labada bisha koobaad ee January sanadka 2019 caawa waxaa noo waramaya Abdul Wali Abubakar Abdullahi. aad badu maasantahay Cabdullaahi Xuseen Canshuur habeen wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada qodobada warka aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan dhimashada dhaawac ayaa ka dhashay bangacmeed caawa lagu weeraray xaafad ka tirsan degmada Yaqshiid ee gobolka Banaadir degmada Yaqshiid ee gobolka Banaadir gaar ahaan laanta Horseed ee degmadaasi waxaa caawa lagu tuuray bangacmeed khasaare badan dhaliyay bamka caawa lagu tuuray laanta Horseed ee degmada Yaqshiid waxaa ku dhintay 5 qof oo ka mid ah 5 qof oo kamid yahay askari ka tirsan ciidamada dawladda Soomaaliya halka afarta kalena ay yihiin dad shacab ah sidoo kale bamka caawa lagu tuuray laanta Horseed ee degmadaasi waxaa ku dhaawacmay 2 qof oo shacab ah kadib tuuristi bamka kadib waxaa halkaas soo gaaray ciidamada ka tirsan booliska degmada Yaqshiid ayagoona baaritaano ka wada halkaasi warkaasi wuxuu ku soo kordhay dhigisteel waxaad ku maqli doontaan wararkeenii barnaamijyadeena soo socda ruux dhaawac ah ayaa lagu dhaxdilay isbitaalka Kaysanay iyadoona ay taagan tahay xiisad ka dhalatay dilkaasi Cabdullaahi Xuseen Canshuur oo warka caawa soo saaray ayaa faahfaahinta warkaasi noohay warar kala duwan ayaa ka soo baxaya arintan ka dhacday degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxaa markii hore la sheegay in xiisadan ay ka dhalatay dhul la isku heystay oo ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxaana ka dhashay israsaaseen dhexmartay laba dhinac oo iyagu ka kala socday ehelada ama qoyska isku heystay dhulka ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir dhaawacyada iyo dhimashada ka dhashay halkaas ayaa waxaa la sheegay in loola qararay isbitaalka Kaysanay ee duuleedka magaalada Muqdisho markii intaas ay dhacday kadib ayaa waxaa la sheegay in koox kamid ah kooxihii ku dagaalamay guriga ama booska la isku heystay ay si xoog ah ay ku galeen gudaha isbitaalka Kaysanay sidaasina ay u dhameystireen ruux dhaawac ah oo markaasii la doonayay in gudaha loo sii gudbiyo waxaana la sheegay in wali aanan si rasmi ah loo helin xogta ku aadan cidii ka dambeysay oo aanan wali gacanta lagu soo dhigin inkastoo oo dagaal kale oo dhexmaray kadib markii ciidamada ilaalada isbitaalka isku dayeen inay ka hor istaagaan markii falka uu dhacay kadib ayaa goor si horeysay waxay noqotay telefoonka inuu kula hadalnay mid ka mid ah goob joogayaashii falka dilka ee gudaha isbitaalka markuu dhacay joogay maanta ee abaara oo saadi door aan bilisno meesha waxa ka dhacay ee qolo ka tirsaneed oo maanta meel ka tirsii laakiin ciidamada dawladda bilisho oo tuutan kulli bisneed ayaa isbitaalka xoo ku soo jiray isbitaalkii ee kadibna qaybta oo small outside la yiraahdo oo daaweyn cusub uu qabtay waxay ogtiin in markii hore dhaawac ayo isbitaalka la keenay oo ay kulli ayaga daba joogeen isbitaalka dadka la keenay laba ay ahaayeen oo mid hore u soo dhintay mid dhaawac marka midkii dhaawac ahaa ee dib u sii dhameystiran saadana ku hadlay hadda ninkii waaga meesha laga maqaadin oo small outside ayuu yaalla wallahi marka isbitaalkaana lagu dhameystiray laakiin dadka hadalada badan isku dhex wadaan oo dad isku heysto way qaara baxay qaarna xilliin dad oo qabiil iyo aan qabe ka dhexsay qaara baxay way hay halka uu falku ka dhacay oo markii hore rasaasto ay ka soo bilaabatay waa waxa la sheegay inay tahay xirka dheer meesha loo yaqaan oo kaaraan ka tirsan ahay
waataqana isarku weyn ee kiisay wax ugu baah lama ogolo kulli ba kor ku ahadaba laakiin ciidamada staffka ah iyo adreen korta xilli kala wareynayna ahayd oo la xisaabi markay xadiitay waxa la sheegay in ciidamada ciidamada ka tanbaan imaadeen oo dadka ilaa laba mooto xamal ay ku socdeen qarna staffkii ay meesha qeyd ugu qabteen waxaa gudaha isbitaalka iyo sidoo kale xaafadaha ku teedsan bayminka ka taagan xiisad ka dhalatay dilkaasi waxaana la sheegay in kooxii ka dambeeyay dilka ay ka baxsadeen inkastoo ciidamada booliisku la sheegay in ay wadaan howlgal ku aadan sidii ay u soo qaban lahaayeen dadka dilka gudaha isbitaalka u geystay ruux dhaawacaha maxamed abdullah iyadoo saacado ka hor ay dawladda Soomaaliya sheegtay in aan dalka laga rabin kana shaqeyn karin wakiilka qaramada midoobay ayaa go'aankaasi waxa ka soo horjeestay Soomaaliland Ilyas Cabdi Cali ayaa faahfaahinta warkan hargeysay nooga soo diray Hukoomada Soomaaliland ayaa la safatay safiirka Soomaaliya u fadhiya qaramada midoobay oo shalay dawladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in aanu joogi karin magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dalka Soomaaliya wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland oo qoraal soo saartay waxa ay sheegtay waa ay ku amaantay Nicholas Haysom inuu ahaa nin wax qabad badan isla markaana aanay Soomaaliland ku taageersanayn dawladda federaalka Soomaaliya inay ka caariso gudaha Soomaaliya Soomaaliland waxa ay sheegtay in Nicholas Haysom uu ka shaqeyn jiray nabadaynta geeska Afrika isla markaana ay dawladda Soomaaliya kaliyadeed ku tahay go'aanka ay qaadatay xukuumadda Soomaaliland ayaa waxa ay sheegtay inay la shaqeynayso safiirkaasi qaramada midoobay u fadhiya Soomaaliya Hukoomada Federaalka Soomaaliya Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa shalay qoraal ay soo saartay waxa ay sheegtay in Nicholas Haysom uu ku xadgudbay sida uu joog lahaa Soomaaliya isla markaana fargelin ku haya siyaasadda Soomaaliya taasina ay keentay in aanu joogeyn magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Soomaaliya Ilyas Cabdi Cali Radio Kulmiye Hargeysa sidoo kale maamul goboleedada ku xaray golaha iskaashiga maamul goboleedada ayaa iyaguna cambaareeyay go'aanka ay ku tilmaam go'aankaasi igoon ku tilmaamay mid qalad ahaa dhinaca kale midowga Yurub ayaa si kulul u cambaareeyay hoobiyaal lagu weeraray xafiiska qaramada midoobay ee Muqdisho wariyaha Maxamed Ibrahim ayaa faahfaahinta warkaasi noo hayaa degada midowga Yurub u joogta Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay cambaareynayaan falal kasta oo ka dhanaa qaramada midoobay ee hay'adaha caalamiga ah si gaar ah madaficiidii shalay lagu weeraray xarunta xalane gaar ahaan qaybta UN-ka ku shaqeynayay qoraal la soo dhigay barta Twitter-ka ee erigada Yurub ee Soomaaliya u joogta ayaa waxaa lagu sheegay inay midnimo la garab taagan yihiin xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya ay aan Soomaaliyo yaqaano isla markaana ay si isku mid ahi u cambaareynayaan falalka colaadeed ee aan qiimaha lahayn ee looga soo horjeedo qaramada midoobay iyo xubnaha shaqaalaha ee ururada caalamiga ahi hadalkan ayaa imaanaya ka gadaal markii ay shaqaale ka tirsan qaramada midoobay iyo qof qandaraas la ah ku dhaawacmeen dhowr hoobiye oo Al-Shabaab la beegsatay dhismaha ergada qaramada midoobay ku leeyihiin xeerada xalane ee magaalada tan Muqdisho. Wasaaradda ganacsiga Soomaaliya ayaa dhiseysa xarun fududeysa adeega ganacsiga. Yunis Duran Cali ayaa faahfaahinta warkan ino haya. Wasiirka ganacsiga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeyo ka hadlayay munaasabad lagu soo bandhigayay wixii u qabsoomay muddada sanadkii tagay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhawaajiyay in ay ka wasaaradahan ku hoolan yihiin sidii loo sameyn lahaa xarunta fududeynta adeegga ganacsiga dalka Wasiir Cabdi Xayir Maareeye ayaa sidoo kale ka dhawaajiyay inay ka wasaarad ahaan ay wadaan sidii sanadka cusub ay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya xoog u saari lahayd dhoofinta qeyraadka ka soo go'a dalka. Waxaanu dhisi doonaa insha Allahu Ta'ala oo noogu jira qorshahaadna la kala xisaabtamay aan sheegayo dhismaha xarunta fududeynta adeega ganacsiga oo halka ganacsatadu hadda laga yaabo inay nambar afar u doontaan nootaayadii oo xamar weyne ku soo shubaan lacag bank oo halkan yimaadaan oo shati ka qaataan adeegaas aan meel isugu geynin sanadkan waxaanu xoojin doonaa annaga iyo rugta ganacsigu xoogayaga dawladdu isugu geynina sidii Soomaaliya wax u dhoofin lahayd malayga loo dhoofin lahayd mooska loo dhoofin lahaa xoolaha Soomaaliyeed la shir qoole marba meel laga soo xiro aynu ganacsiga aynu hadda miisaanku ina ka saarayay wax soo dejin inaan wax dhoofinta bad yoolka iyagu waa waxaan doonaynaa dhaqaalaha inaan balance ka dhigo furila Wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa hadalkan ka sheegay munaasabad lagu qabtay galabta wasaaradda ganacsiga taa oo lagu soo bandhigayay wixii u qabsoomay wasaaradda muddo sanadkii tagay
intay socotay munaasabada lagu soo bandhigay wixii u qabsomay muddo sanadkii tagay wasaaradda waxa goob joog ah uu sii ra ka tirsan xukuumadda Soomaaliya xubnaha ka socday labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo shaqaalaha wasaaradda dowladda Kenya ayaa sheegtay inay dileen ku dhawaa 10 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab Abdullahi Maxamed Cali ayaa faahfaahinta warkaan ino haya ciidamada military Kenya ayaa sheegay in ayagu kaashanaya ciidamada nabad ilaalinta midowga Afrika ee AMISOM ay howlgal ka fuliyeen koonfurta Soomaaliya howlgalkaas oo ay ku beegsanayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Kenya waxa ay sheegtay in weerarka ay ku qaaday Al-Shabaab ay ku dileen 7 ka mid ah dagaalamayaashooda iyagoona intaas sii raaciyay in tiro kale oo Al-Shabaab ay ka baxsadeen iyagoo dhaawac ah. Afayeenka ciidamada xoogga Kenya ayaa sheegay in qaar ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay gaarsiyeen dhaawacyo halis ah. Afayeenka ciidamada Kenya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inta uu socday howlgalka ay ku bacsanayeen Al-Shabaab inay gacanta ku soo dhigeen 9 ka mid ah qoryaha Al-Shabaab 60 gaar ahaan nooca loo yaqaan AK-47 iyo 3 ka mid ah bambooyin gacmeedyo. Afayeenku waxa uu sidoo kale sheegay inay sii wadi doonaan weerarada ay ku bacsanayaan Al-Shabaab si ay u yiri loo adkeeyo amniga iyo xasiloonida Kenya iyo sidii howlgalka AMISOM aan uga caawin lahayn amni ku soo dabaalida Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa khatarta ugu weyn ee dowladda Kenya wajahayso markii loo eego dhanka amniga iyagoona Al-Shabaab weeraro ay dad badan ku dhintaan ka geysta gudaha Kenya. Wili waxa dhageysanaysan warkaabeen radio kulmiye qodobada dibadda ayaa ino soo socda balse markan. Duulimaad raaxo leh degdegsiimaya amaano air Djibouti u doono. Dagaal ay dad badan ku dhinteen oo ka dhacay dalka Mali. Dowladda Mali ayaa sheegtay in weerar ay dad badan ku dhinteen uu ka dhacay dalkaasi kuwaas oo u dhaxeeya qabiilada wada dega dalka Mali. War saxaafadeed ka soo baxay dowladda Mali, war saxaafadeed soo saartay dowladda Mali ayaa lagu sheegay in Maleeshiyaad sita dharka dhaqanka qabiilka Donzo ee iska dileen dad gaariga 37 qof oo shacab ah. Qasaarahan ka dhashay dagaalka u dhaxeeya qabiilada wada dega dalka Mali ayaa sidoo kale waxa uu ku dhaawacmay dhowr ruux oo kale. Muranka u dhaxeeya qabiiladani ayaa ku saleysan dhul daaqsimeed iyo ceelbiyood ay wadaagaan. Qaramada Midoobay ayaa waxay ka diiwaan gelisay sanadkii la soo dhaafay ee 2018 weeraradii dhaxmaray qabiilada ay ku dhinteen dad ka badan 500 oo ruux. Warkii habeen ee aad kala socoteen radio kulmi dhageystayaal caawa inaga inta cid uu sheego waxay dib uga heli kartaa bogga internetka aan ku leenahay ee radiokulmi.net. Idinkana waad ku mahadsantiin dhageysiga warka habeen wanaagsan.